دولت فدرال که سومالی آیا اوگو دنبایی تی ور صحافت ده قبته و حای که گاه دشیگو آنکه دکو سابسند دگال دی کس عده مقاله دکس مایو و حنا ور صحافت ده کس و بحای حکومت د سومالی او وریاش او آخریه و سیرکو حیگن که و سرده دور فافین تی سومالی عبدالشکور علی میرلوگو شگی این دولت د سومالی آیا میسن تا این حال کسای کود دری ریان هوگامی که حیدیو اسلام کاسینا و کس عده دگال قاب قبیل او حریرا وحاسي دو كالي واركو انتا سكود داريا ان حكومة دا صوماليا ها اي شاكتاي او اي كو ايداي ساي دولد دا كينيا عيدا مديدو ان اي سان داقال كاسي دحدحاد كان نقون او اي لاتر سادين غرب كرمي دا غرب بدي هالكاسي كود ديري ليي وحاچي ري قضو بوه مركاسي ورسحافيدتكا قوديه سالوغو شاكي او ورياش او اخرييي وسير كوحيينكا ورفافين تا صوماليا عبدشاكور علي ميري واركان وحا كاسو درين مقدشو ورياها ييغا عبدالرساق جامع علمي بلاك وزير كحجينك وزارة ورفافين تحكومة الفدرال كصومالية عبد الشكور علي مري وزير جرائد كوقب تي مجالة مقدشة أي وحى وكجها اللي موقف كدولة الصومالية رماها لحري رجبوينك جارهان دجال هذا كصعد مجال هذا كسمايو وكنت المامين يهين دجال لحري رهب قبيل وحى أون وزير كوكو إيدي إذا ماذا أمي صوم جارهان كو كه الجل غيب تلبات إلوي غن سكتر تو كسوغن قبل هذا رجبوينك إني لصفتين غيب كمدة كوحى كسمايو كنت دجال ما يا استجانا سيدو كلا شيء إن إذا ماذا سأمي صام يكون سكان كسمايو أي هرتان تليه إذا ماذا دولة الصومالية أي وقابل سنة مجال هذا كسمايو أي نبر بريان حروم أيضا الله بدأ عشاء الله صار دافي دجال ذي كدا عيي مجال هذا كسمايو وحياة هاي دجال ذي حمريي أما علاط كسل إنسان هب قبيل يو دجال بالي ذي لوي قاني دك صومالية يلا لا نذي هالكاس كجري جري asaatay dawladda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad uga xuntahay in ciidamada AMISOM ee midowga Afrika sektorkooda laba sektor 2 ee ka hawlgala gobolka Jubbooyinku in dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ay la safteen dhinac kamid ah dhinacyadii dagaalamayay taas oo keentay in ay ciidamada AMISOM magaalada ku garaacaan madaafiic iyo hub culus taaso keentay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka ah ee baraka iyo dhac loo geystay hantida ee dadka ka dhaxaysay ee saas darteed dawladda Soomaaliyeed waxay ay sidoo kale ciidamada AMISOM waxa ay saddexda casho la soo dhaafay ay xireen ee taliyaha ciidamada ama amaanduulaha ciidamada dawladda Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Kismaayo Colonel Abbas oo ilaa iyo hadda meel la geeyay ay san garneen dawladda Soomaaliyeed lagu soo wargelin taas oo dawladda Soomaaliyeed ay uga xuntahay hawlgalka ay ciidamada AMISOM ay sameeyeen wuxuu kale oo keenay in ay la bartilmaameedsado xarunta ciidamada dawladda Soomaaliyeed taas oo keentay in ciidamada dawladda loo geysto dhaawac iyo dhimasho xaruntoodina la burburiyo horena taliyahoodii loo xiray sidoo kale wasiir ku xigeenka waxa uu shirkiisa jiraayid ku akhriyay qodobada dhowra oo ay ku baaqday dawladda Soomaaliya ko dawladda Soomaaliyeed waxay aragtaa in magaalada Kismaayo iyo sektor 2 qaybta labaad ee ciidamada midowga Afrika la geeyo ciidamo ka kala socda dalal kala duwan oo ka socda midowga Afrika ama mishinka AMISOM ee gobolka gobolada Jubbooyinka ama sektorka loo yaqaan sektor 2 inay noqdaan ciidamada ciidamo ka kala socda dal kala duwan meesha ay hadda ay hal dal iyo wax la mid ah yihiin Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black Somali Channel Muqdisho